guud ahaanba waxaa maanta lagu soo gabagabeeyay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar tirinta codadka madax ka tiriska ee shuruuda looga dhigay ururada siyaasadda ee Somaliland. Taageerayaasha ururada siyaasadda ayaa dhamaantood maanta iyagu isugu soo baxay fagaarayaasha iyo xarumaha xafiisyadooda ay ku leeyihiin magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, halkaasi oo ay gudida diiwaangelintu ku kormeerayeen sida ay ururadu u soo bandhigeen shuruudihii looga baahnaa. Ugu horeyn urur siyaasadeedka ummadda uu hogaamiyo Dr. Maxamed Cabdi Gaboose ayaa dowlad-tusaad u ballaaran ku soo bandhigay fagaarihii looga baahnaa, iyadoona uu gudoomiyaha komishanka ee ururada siyaasaddu ku tilmaamay in ururka ummadda u dhaafay tiradii madax ka tiriska ee looga baahnaa, iyadoona uu sidoo kale gudoomiyaha ururka ummaddu halkaasi hadallo dardaaran iyo dhiirigelin looga soo jeediyey taageerayaashiisa. hambalyo sidaad arkaysaan guddigii diiwaangelintu way ansixiyeen, saka ku waajibtay, boqolaalo kumaan kun bay noqdeen. hambalyo waxaan idiin sheegaynaa maantayto in ishii iyo qalbigiiba aad ka arkaysaan baaxadda taageerayaasha soo saftay. guddiga diiwaangelinta waad arkaysaan hadday inta yimaadeen inay tageen oo tirada ka soo bilaabayeen ururada yaryar ay ka soo bilaabayeen. hadda markay yimaadeenna inaan waxba laydin tirinay ishii intay milicsatay ay yidhaahdeen kumanaankaan tirin kari mayna. hambalyo waxaan si gaara taageerayaasha ururka u xusayaa in dagaalkii weynaa uu bilaami doono hadda bisha 20keeda lagu dhawaaqayaa ururada guulaystay. intiinaani ku talagalay inaad tihiin taageerayaasha la isku hubo ee ururka ee gobolka Sool. Taageerayaasha urur siyaasadeedka dhalinyarada iyo shaqaalaha Somaliland ee rays ayaa iyaguna ahaa qaar aad uga yaabiyay guddida komishanka ee uu hogaaminayo Cabdirasaaq Cali Ciyaale, waxaana ay soo bandhigeen cududoodii looga bartay ay ku soo bandhigeen dhammaanba goboladii kale ay soo mareen, iyadoona uu halkaasi kala hadlay gudoomiyaha ururka rays Professor Xasan Maxamed Cali Gaafadhi. aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida laxaad kale ee cududda leh ee ay uga soo qayb galeen, ay u muujiyeen taageeradooda, ay ugu muujiyeen soo baxa kan qeyr caadiga ah. aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. maanta wax gobolka Sool ay degmada Caynaba wakiil ka tahay ayaa soo gabagabeynaysa hawsha. waa idin muuqataa dadka halka kan isugu soo baxay ballaaran intii laga doonayay 10 jibaarkeed ku soo baxay. idinkana waa idin muuqataa taageerayaasha iyada aan maanta goobtan ku sugnayna waxaan u marinaynaa iclaanka u marinaynaa inay iyaguna sidaan ugula ciidaan. urur siyaasadeedka gurmado isaguna muddooyinkii u dambeeyay wacdaro ka muujiya goboladii ay soo mareen ayaa isaguna saaka soo xaadiriyay taageerayaal xadaafa, taasi oo farxad gelisay gudoomiyaha ururkaasi Mudane Nuur Faarax Xirsi. waxaan doonayaa inaan xuso gurmado inay ku soo guuleysatay dhammaan goboladii hore ee la soo baaray. saakana waxaan joognaa gobolka Sool, weli lama tirin, laakiin waxaanu rajo weyn ka qabnaa in ay gurmad ku guulaysato 6 gobolba shuruudihii laga rabay. waxaana qabaa maanta gurmad waxay taagan tahay maadaama ay gobolada hore ku soo guulaysatay, imikana maalintii ugu dambeysay ay tahay maantana guusha waa raacinayna insha Allah dalka dhow. dhanka kale ururada iyaguna halkaasi sida weyn uga muuqday ayaa waxaa ka mid ahaa ururka Nasiya oo soo bandhigay taageerayaal aan caadi ahayn oo guddigu u aqoonsadeen inay buuxiyeen shardigii lagu xidhay. inaanu haddaan nahay ururka Nasiya taageerayaasheeda oo runtii aad iyo aad u buuxiyey fagaarayaasha xagga meeshii loogu talagalay secondary-ga Guutaale secondary school ee Caynabo iyo xafiiska weyn ee xisbiga Nasiya ku leeyahay magaalada Caynabo. marka waxaanu leenahay runtii taageerada ay dadku u hayaan xisbigan ayaa waxay tahay mid aan la qiyaasi karin. sidoo kale urur siyaasadeedka wadani oo isna u muuqday mid soo bandhigay taageerayaal aad u ballaaran oo buuxiyay shuruudihii looga baahnaa ayaa waxaa halkaasi kala hadlay taageerayaasha isugu soo baxay mas'uuliyiin sare oo ka socday ururka wadani. ugu dambeyntiina ururada iyaguna soo bandhigay taageerada ballaaran ayaa waxaa ka mid ahaa ururka Dalson oo isaguna halkaasi kala hadlay gudoomiyaha ururkaasi ahna siyaasiga caanka Ismaaciil Yare. waxa la iska rabay degmada Caynaba anigoo mar labaad iyagana u mahadnaqaya. waxaa la iska rabay tirada 200 qofka ka kordhiya waa raxayn. ururada qaar baa yidhaahda wankaanu gallay, wan ma jiro, tuuna ma jiro, tirina ma jiro. waxaa la eegayaa ciddii buuxisa tirada sharciga lagu talagalay gobolada Somaliland ka jira 6 gobol ee magaala madax 1000 qofka buuxisa. ninkii 3,000 keena dawaanin ismuujiyay. urur siyaasadeedka badbaado NDP, ururka Horyaal iyo weliba urur siyaasadeedka Xoqsoor oo dhammaantoodba iyagu soo bandhigay shuruudihii looga baahnaa. si kastoo ay ahaataba guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda ee madax ka tiriska ayaa guud ahaantoodba maanta si rasmi ah u soo gabagabeeyay mashruucaasi.